Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ma hadis kala wana makaniye ina soo gudbinna casharadii tacna wana Somali Star Online Training shabakada barashada English language. Ida cashara fara badan ardaydan ka soo wada faa'iideysanay halkaas la sii maraya wana muhiim jidan waan jiray waxaan hanbiray casharadii tacna miganka ah. Hadba talaabaan hore u sii qaadayna lesson 137. Baanu soo gudbaynaa waa buug waan ahaa first buugii ahaa lesson 137 waa gabagaba buuggaas iyado cashare fara badan aan ka soo wada faa'iideysanay halka buugga kale practice and progress aan helayno dhinac ku socdo halka buugga saddexaad oo intermediate-ka developing skills an integrated course for intermediate-kana dhinac uu ka socdaasna ida cashare fara badan hore aan soo wada faa'iideysanay hadba talaabaanu sii qaadayna waana very important taasi ardayda kala duwani hadba cashar inaan sii qaadano kuwa gruubka whatsappka ayaa toos casharadooda halkaas ka qaadan doonaan ardayda qaybaha IT-gana classroom-ka ama fasalka ay ku wada jiraan oo internet-ka u diyaarsan classroom-kaas ayaa loogu soo dirayaa casharadoodii hadba ardayga cashar walba uu marayo taas ayaanu la soconnaa waana muhiim jidan ardayda qaybaha IT-ga casharadoodii horey waxaa u soo wada dhamaysanay qaybaha networking-ka ardayda basic-ga hoose waxaa maraysa office-ka office management uu noo socda casharadeennii ardayda kale kuwa bugrigatayna iyo kuwa page reading-ta iyo ardayda SBSS-ka data entry sameynaya ayagana qaas ido cashare fara badan aan soo faa'iideysanay hadda talaaba la sii qaadaya waana jiray maxamed cabdi dariye casharadiisii tacnaha miyaanka ahaa english language oo professional iyo ardayda IT-ga qaybaha ICT la isku yiraahdo iyagoo advanced level iyo iyagoo dhexdhexaad iyagoo bilow buu helaysa waana very important taasi casharadeedii marka waxaa sii maraynaa buugii first ahaa lesson 137 buuggani waa gabagabo wuu soo dhammaaday dharagta nambar waa lagala soo xiriiri doontaan amaba somali star app adiyaha .com bayda cashare fara badan hore aanoo soo wada faa'iideysanay hadba talaabaa la sii qaadayaa casharadeedii taxanaha ok juri pari baan arkayna ju waa gabar magaceed bishii juun ma ahaa waa gabar magaceed parian iyo juun parian waa wiil magaciis ok are you doing the football pool is parian parian oo ma baqtiyaa nasiibkii kubadda cagta samaynaysa pools barkadihii baan ku soo baranay pools maanta waxay ugu jirtaa shardi oo kale casharkeennana waa open condition waxay yidhaahdaan shardiga furan iyadoo cashare fara badanna horey aan usoo aragnay iya marka are you doing miyaad qabanaysaa the football polish baqtiyaan sibi kubadda ma galaysaa parian parianow parian wuxuu yidhi yes i have all nearly ha ugu dhowaan finished waaban dhammeeyey baqtiyaan sibi inaan galo chun chunay I am surely one of our we shall win inaan ku guuleysanayna something shay this week we gani chunno waxay tiri you always say that mar walba waa tiraahdaa niyahowy but laakiin we never win kumana guuleysta anything waxba what will you do maxaad samayn doontaa ifal haddii you win aad ku guuleysato a lot of money lacag fara badan baaryan baa wuxuu ku jawaabay if I win haddaan guuleysto a lot of money lacag aan ku guuleysto badani I shall buy waxaan ku iibin doonaa yuu adiga aminkikow jacket suufa chuna waxay tiri i don't want ma doonayo i don't want war ma rabo aminkikow jacket suufe i want waxaan doonayaa to see the wall adduunka inaan soo damaashaado parian wuxuu yidhi all right waa hagaag if you win haddii aan guuleysto a lot of money lacag fara badan aan ku guuleysto we shall travel round waa ku soo wareegi doonaa the wall adduunyada and we shall stay waxaanu yaa joogi doonaa the best hotels hotelada ugu wanaagsan baan kiraysan doonaa then intaa kadib we shall return waan ku soo noqon doonaa home gurigeenna ama dalkeenna home dalkeenna dhahaysaa yeah and pie waxaan ku iibin doonaa a big house guri weyn baan iibsan doonaa yu waa ka maqan pie baa leeda a big house guri weyn waan iibsan doonaa in the country ee dalka ku yaala we shall have a beautiful garden beer qurux badanna waan u samayn doonaa and so yeah iyo sidaas iyo sidaas kadaaba kadaa meesha ka yidhahdaan carabigoo kale and so yeah and iyo so
ذادي ذات أما تاسي تاسوا كمان دور نايوك شنو هاي تربط لكن if we spend هذا نقرشينو أنكو بحنو or the money لحق تاني ونامي we shall be poor وان فقرية ناي قال هذا فقري ما يكبقى أجير برلبات صو فقرين مينو what shall we do then انت كنت محان قبان دونا شون با ويدي ساي باري يوم if we spend هذا نقرشينو or the money لحق تاني we shall fry وحن اسكو داي دونا عن يا عن وينينا كوكولي سنة the football bullish وقتي انا سيبكا كوبدا حقت ولا قالوا اجين بركله شو روح يتري it is pleasant to ask يا وارن في عال it is pleasant to dream وريا ورا اكثر بوت لكن everything شيء والبا depends بكو خري هي on if condition بكو خري هي او if هديا او تركو وار له هلا وي وقتي انا سيبكا هديا له هلو كو خري هي بيلهدها يدو عشرة فربطنا عصابرنا اللي سنة 138 وعشرة بقول صدني سديد واقبا قبا بوغاني if you break this window بل دا قدر هداد جيبي so you will have to pay what even don't have to pay if you don't hurry بل هداد دقدقين we shall miss one second on another train train و if تبانا دوسع وطوة هاي تشردقي يا if he falls at the floor he will have to use jimmy doraway who is here dora himself naftisa if it rains at the sodo rock tomorrow bri we shan't go yeah matagi donno to the sea bada side bada matagi donno shan't marka shall be ka shall not be katib okay if you feel better hadia tronato ma fiqsa amwara aksarato you can get up what you don't have if he sells a do if so that car garigasi he can't buy yeah do ski be away if he sells a do ski be that car garigasi he can yeah pay if so don't have you one with so exercise ka read after the conversation ki aha in the lesson round terizaba عشر كبه قول صدوني تطبع again مركة له then انت كدب تراي تقر answer جواب to this question السؤال هاري سؤال شكوه what is the barian doing barian روغة وانيا سؤال شلابات هو has barian ever won everything ميو هبول استيوري is the way on football polish yeah بقتي انا سيبك كوبادة عكثة what will party and buy muxuu iibin doonaa ya his wife gabadhiisa uu iibin doonaa if hadii he will ku guuleysto a lot of money lacag fara badan she doesn't want me to have a minky coat jacketkii suufka ahaa ama koorkii suufka ahaa doesn't she miyaysan doonayn iyadu what does chun maxay doonaysaa wantay rabtaa instead a minky hadii laga bedelayo ay ku bedelanaysaa think go jack ti sufka what will parian do parian ku kaman doona if we spend the dukaras greyo or the money lacag ti odami hadii 10 ka faanti jawaabaha waa fuda tar u soo reeso what is the parian do with parian ku kaman doona waa garanaysa football polish wuxuu qabanaya inuu shartigi galo of aha football polish inuu shartabo shart ka qayb galo إذا عشرة فربطنا سوق هذا لا يوصل على سر الله التريند ليس هدرة سبعة ليس هدرة تنين بس سوق هذا لبوق فرستك فرستها وحارسوا بعضنا عشر كحجة وانا جاب جابوا بوقني وصينا ماريا نور عشر مكاري وسادرتي إذا عشرة فربطنا على رأي وسو فايني سنة يوصل على سر الله التريند ولا يجري نحن عشر عشرة استحرا وبيجاك هذا طلاب الموسيقى دول الناس دارت فيها بار الله وصلها عليكم ورحمة